waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan saxaafadda madax banaan iyo kuwa wadaniga ee dhammaan wariyeyaasha guud ee inta ku hadasha afka Soomaaliyeed iyo kuwa kalaba waxaan maanta oo taariikhdu tahay 16ka bisha 2aad 2022 rabaa in aan raali gelin buuxda u soo jeediyo wariyeyaasha Soomaaliyeed ee maanta sida qaladka ah ay ugu xad gudbeen ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliyeed kuwaas oo loo geystay xad gudub ku aadan shaqadooda waxaan leeyahay guud ahaan saxaafadda ummada Soomaaliyeed waxaan ka raali gelinayaa wixii goobtaas ka dhacay saraakiishi hoggaaminaysay ciidankii falkaas geystay iyo ciidankooda bana taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aad uga xumaaday arinkaas ayaa wuxuu amray in la soo xiro waana xiran yihiin taas aniga idin xaqiijinaya taliyaha iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha xigaanadaba waxay aad ugu xun yihiin wixii maanta ka dhacay kaxda saxaafaduna waa saaxiibka koowaad ee booliska Soomaaliyeed waxaan idinka leenahay wixii maanta goobtaas ka dhacay ma ahan wax raali uu ka yahay guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan madaxda sare ee booliska ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha xigaanada iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadirba saxaafadu waa saaxiibka koowaad ee booliska Soomaaliyeed waa isha wararka iyo xaqiiqda ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed waa kuwa har iyo habeen baahiya dhibkana u mara qaxarkana u mara inay xog dhaba ka keenaan goobay wax ka dhacaan ciidanka booliska Soomaaliyeedna wuu ku og yahay saxaafadda inay ka shaqeeyaan xaalada adag marxalada adag marka waxaa idin leenahay wixii dhacay ma ahan wax lagu farxo mana noqon doonto wax laysaga daba haro saraakiisha hoggaaminaysay ciidankaas iyo ciidankii goobta joogay ba hadda waxay ku sugan yihiin qaarkood hoggaanka baarista dembiyada waxaana la wadaa baaris wixii ka soo kordhana insha Allah saacadaha soo socda waan la wadaagi doonaa laakiin saxaafadda Soomaaliyeed wariyeyaasha Soomaaliyeed ee maanta gifka loo geystay waxaan leeyahay ka bogsooda mana dhici doonto ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa wixii hadda ka dambeeya saxaafadda iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu xiriirkoodii sidii hore u ahaa si wanaagsan u noqdo goobaha ay u baahan yihiin tagideeda uu ciidanka booliska Soomaaliyeed gacan ku siiyo lana geyn doona sida uu amray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ba wixii hadda ka dambeeya goob kasta ay aadayaan in la galbiyo lana geeyo xaqiiqdana ay u soo tabiyaan waana mahadsantihiin.